عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ أحمد إذا وقع. ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك، بارك الله فيك سيدي، الله كبركيه وحن فيليا إن تسيطوس إيه مقشو هوانكم مغلا. ما شاء الله سيفي عمكم مغلا أحمد، بارك الله فيك. ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيدي، ربي سبحانه وتعالى ذنبك هذا فوق سيدة أدوتها كانت هاي برشدة صوماليادنا، ربي سبحانه وتعالى هو حفظ أولاد ذا إحاس كاغبا، ربي سبحانه وتعالى أنا جنة الفردوس هكو جيو وهكو عبسيو وبيقى كوثر. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. سيدي دباتوين آد أفر بدن أيا كسو على ودنكي دادكي ويدمانيان إنه ويلمينيان قلبنا وروحانيا وحن كجرنا حلي لجوغو حليقي قفك واحد لي أوسن أقون وحاود لي قفك الذي لنا أوسن أقون سببت اللود لي دباتوين آد أفر بدن أيا جره بل وغهرين وحن جعلهاي إن آد نودل استاكت سيدي آيادا عن هذا كفرتي فليتفضل مشكورا ومعجورا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان ولا لها وان وضا السلام ملك استودوني أدك جوكتان وحانا مركة كوباد بإنتانا أقلين آيات إن شاء الله تعالى إيا تفسير كذا آن ربا مناسبة دا أي آيات كسعته waxa jira wax la yiraahdo baraacatul istihlaal oo dadka carabiga barta gaar ahaan balaaqada ay yaqaanaan oo ah shayga marka rabto inaad ka hadasho shay munaasabad la leh iyo xiriir oo ku tusinayaba la keenaa. Waana mid aan filayo walaal axmed ilaa waqaca inuu ku bilaabay aayadda keenay dadkeennii inaan maaragtay u ducayno oo inu weliba u tacsiyayno oo waxa ka dhacay Soomaaliya oo Muqdisho ka dhacay oo xasuuqa ah oo gumaadka ah oo arxan darada ah aan ka tacsiyeyno oo niraano inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun aan niraano inna lillaahi maa akhada walahu maa acta wa kullu shayin cindahu ilaa ajalin musama waan ixtisaab iyo ajirba waan raadsanaynaa acdam allaahu ajrakum wa axsana cazaakum wawafara limayitikum اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. إلهي سبحانه وتعالى مصيبتا إن وتمد أردن كل جيم بكتمد ومدى الصوماليات بكتمد قرنك الصوماليات يددك الصوماليات أردن بكتمد مركة وتعزية قفو البوى الصومالية ما أنت قول جيسة أطهالة وهي مركة إن أتعزينا ددك أني جارهان أن أتعزينا إهل الذي أي ددك سكجيرودين ونراهنو اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. إلهي سبحانه وتعالى أجرنا في نور السيء مصيبة دعضي إلهي نبدل خير قبنا الله نصيو آيات هدان مرلا بعض صلى الله بطولال ومارك تيكو باللابي ددك فتنية ليلي آيات من هذا وحوكا اللي هو ددك قوبة تاسوكا اللي ددك حريق هي قوبيت كسامية كدبنا أن كتوبت كينين وحا لغو قبيا إيغانا الضب عذابا لغو قبيا. علماء المسلمين توحي رادين والجزاء من جنس العمل وحا ليرادو وقفك وحي وقلب صدئين إساقنا لغو صمعي حدو الضب ومدد وكو قبي إن إساقنا الضب لغو قبي حدو أي كل انتان سدا يدا حدو أي كتوبت كينان وطوبت ودد يدي لماريانا إلا أن توضى إلى هذا قف مسلمة قف كالدلي قصاص بولي هاي يساقنا إن لو دبر راعو وضى الله مرا أمدية أما قصاص أما هل كالا مرا إنو يرادون ماها وحي دعين تو مطرم مايو وانسكا إيمانيا مركا قفكو قبي وضبكو قبي وحي نقونا ساء إن إلهي سبحانه وتعالى انتقام إي عقاب إي أرقود إساقنا الضبكو قبي سيدا سي نقونا ساء. هذا أيها الأحبة ذاتك ضبك كوكبتي نمر لبات رسولك صلى الله عليه وآله وسلم وحو عبر إنيهين شهداء شهداء دور قيبوت بالله قيبيا قار وحال إلى ذا وادد أدون إيا آخر بشهداء قارنا وحال إلى ذا وادد آخر أن شهداء كوة
يعني أدونك والله أصيا والله نقيا أعمال بوحلا مري سيدي قفكي عادي أها لكن آخر مركو تقى إن شاء الله تعالى شهيد بو نقونا يايو درجوينك وصر ريا أيو يالانا يا وحا كميدا ددكا ددكا لقبي با كميدا كوان لقبي إد ما أنت عرقتين إيه بقلال كقف إيه دبك لقبي إيه قمدي إيه رحوش النقضي إيه جركوض قوقعي وقبتي ومذوبادي إذا فيرين كرينين ee qalbigu ku hurayo ee calooshu ku soo dhacayso kuwaasi insha allahu taala shuhada weeye jannada ayayna gelayaan insha allahu taala waxaa la mid ah buu soo rasuulku sheegay dadka ee gabiyada iyo darbiyada ku soo dumayaan oo iyaguna sidaa ku dhinta waxaa ka mid ah dadka ee biyaha ku qarqooma ayaa ka mid ah oo badda iyo saa ugu hafta waxaa ka mid ah ee gabadha umulaysa ee umul raacda ayaa ka mid ah dad badan oo saas oo kale ah dadka shuhadada ayay ka mid yihiin marka iyagana waxaan leenahay abshiru bishaaraysta shuhadaatihim waa laydin gubay insha allahu tacaala jannada ayaa tegaysaan kii idin gubay ee waxaa sameeyeyna hadduu toobad keenid oo waddadeediila uu marin waayo waxa u dambeeyay waa siduu idin gubay in isagana loo gubo oo ilaahay subxaanahu watacaala intiqaam iyo aragudad uu uga sameeyo ilaahayna subxaanahu watacaala qabriga rawda min riyaadiljanna ha idinka dhigo cadaabulqabrigana ilaahay subxaanahu watacaala ha idinkaga badbaadiyo الذي أتكب حدينا سمري إيمان الله كوارزا ما شاء الله ما شاء الله سيدي جزاك الله خير وحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة ولا لي الحضر إذا حسوسية وإمام كمسجد كأبو بكر الصديق واشنطن سياتل شيخ أحمد نور دكتور شيخ أحمد نور الله حفظه سيدي الكريم dhibaatadu way badnayd Soomaaliya muddo fara badan dagaal ka dhacay dad ayaa la leenayay laakiin tan waa tii ugu xumeyd 9 qof oo isla dhalatay 4 isla dhalatay nin iyo naag isqabay laba isla dhalatay ayaa ka mid ah dadka la laayay oo si xaq darro ah loo dilay waalidkii dhalay haddii ay ku samraan maxay helayaan iyagu dadka iyaga ah iyo dadkii ay ka dhasheen qaraabada ahaa waxay helayaan axmed musiibada rasuulku sallallahu calayhi wa alihi wasallam waa ka waramay allahna subxaanahu wa tacaala waa ka waramay waxa weeye qofka sabirka horta waxaa la yidhahdaa as-sabru cinda sadmati al-ula yani marka ugu horeysa oo la sabro marka ugu horeysa mushkiladu ay kugu dhacdo ayaa waxaa la rabaa inuu qofku yidhaahdo inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun ilaahina wuu cabiray oo kuwa sidaa dhahaya ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim wa raxma wa ulaa'ika humul muhtaduun buu yidhi cumar bin alkhaaab oo aayaddaa fasirayay baa isaguna wuxuu yidhaahdaa ma arag laba culimadeednii hore waxay odhan jireen laba dhoon horaad yacni ritiga marka la raraayo oo labada haamood dhinacyada laga saaro iyo cidl wax la yidhaahdo oo dhexdhig ah wax ka fiican oo laba dhoon horaad ama laba haamood oo meel la saaray iyo dhexdhig oo gurada la dhigay oo ka fiican kuwan ma aana arag bu odhan jirin maxaa laga wadaa waa aayaddan qaabka ay u dhisan tahay ee qaabkii macnaheedu yahay marka la sheegay dadka musiibadu ay ku dhacayso oo dhahaya innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun baa waxaa la yidhi ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waa mid wa hal dhinac dhig wa raxma naxariisna way leeyihiin ilaahiina subxaanahu watacaala ducadiisa iyo naxariistiisaasa way wataan waana muhtaduun oo way hanuunayaan oo waa dad hanuunsan wey marka dadkaasi ajirka tirada badanba iyaguna leeyihiin rasuulkuna sala allahu calayhi waalihi wasalam ummuna ummu salama markii abu salama uu geeriyooda saxaabigii jaliilka ahaa oo xaaskiisii ummu salama uu ka tegay nin aada u wanaagsanna u ahaa xaaskiisuna ay aada u jeclayd aadna reerkiisa u caawin jiray baa wuxuu yidhi rasuulku waxaa tidhaahdaa allahuma ajurna fi musiibatina wakhluf lana khayran minha ilaahayow musiibada nagu dhacday ajir naga sii khulfi iyo bedel khayr qabana allow na sii marka waxay tihi ummu salama waxaan isiri oo ma wax ka fiican abu salama oo lagugu bedeli karaba adduunkanba ka jira laakiin ducadii rasuulka waan iri oo ma aanan daynin anigoo iyadoo weliba xishood uu ku jiro oo dhahaysama ninkaagii aad jeclayd ee fiicnaa baad maanta odhan kartaa nin kaloo ka fiican allow isii haddana markay tiri waxay tiri ilaahay wuxuu igu bedelay rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam waana mid abu salama dee ka fadli badan oo ka wanaagsan rasuulku ila waa khayru khalqi illaahi weeyaan marka sidaas darteed
ducada sidii usoo aroortay in loo qaato oo loo maro oo qofku un oran in mehebel wax ka fiican, laakiin aad martar sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, allahuma ajurna fi musiibatina wakhluf lana khayra minha, inaan niraahno weeyaan. Marka ajir badan bay leeyihiin axmed barakallah. Maasha allah sayidi, jazaka allahu khayr waxsan allahu ileyka waqafar allahu dambak. Saaxibu lfadiila, soomaaliya dowlad muslimaha ka talisa dad muslimaha degan kuna nool boqolkiiba boqol muslim ah, dastuurka soomaaliyana wuxuu qabaa wax kasta oo shareecada islaamka khilaafaya in la iska daayo oo aan la qaadan, oo dastuurka waxaa loo noqonayaa alqur-aan wa sunna. Dadka magaca diimeed ummadda ku laynaya ee cimaamadii khamiis wata ee leh ummaddii si sharci darra a ku dilaya, in qof muslina la dilo oo ilaahay rasuulkiisa yaqaano, salaadii subax tukado, tii casir tukado, tii maqrib tukado, saa'im ah, maxay shareecada islaamku ka qabtaa sayidii? Falyatafadal mashkuura wa maajuura. Walaalayaal, waxaan nahay dad muslimiin ah, waxaan nahay dad ilaahay subxaana wa tacaala dad wayooga dhanba insha allahu dee qof qof uun diinta ka tegay ma ogiye. Waxaa la odhan karaa waddanka Soomaaliya waa dadka la yidhahdo waa dad boqolkiiba boqol muslim ah. Markii sidaa la leeyahayna, haddaad tiraahdo boqolkiiba boqol muslim ma aha, micnaheedu waxay noqon boqolkii hal ama boqolkii laba ayaa gaala ah. Boqolkii laba ama boqolkii hal haddii la yidhahdana 20 milyan ama 30 milyan dad hadda kusii socda, haddaad tiraahdo boqolkiiba waxay noqon inaad tiraahdo 1 milyan baa gaala ama 2 milyan ba, marka macnahaasi ma soo baxayo, saxna ma aha. Sidaas darteed Soomaaliya waa dad muslimiina, qof iyo 200 iyo 300 iyo 100 ba iyo 200 ba hadday rabaan oo gaala ah waa suuragal inay maanta ku jiraan Soomaalida, laakiin waa dal waxaa la oran karaa muslimiin awey oo dad ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu diin uga dhigay weeyaan. Sidaas darteed waxaan u wadaa dadkeennu maanta way og yihiin xitaa ka wax dilayay aayadda qur-aanka wuu yaqaanaa, waman qatala mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu. Yacni shan arrimood oo laysdaba tiriyey oo cadaab cadiima uu ka mid yahay oo maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala ciqaab ugu goodiyey oo kulligood wada adadag oo jahannamo la gelinayo yaa u yaala halkan qofkii qof muslim a ku dhiirada oo uu kas u dila. Marka sidaas darteed way og yihiin dadku xukunka. Maanta waxaan isleeyahay qof walba, dadka waaweyn iyo dadka yaryar iyo kuwa maaragtay khaldan naftooda iyo kuwa wax dilaya iyo kulligood waa ogyihin, laakiin waxaa jira khalad baa jira, qalooc baa jira. Qaloocaas wuxuu noqon karaa fikri, waa marka qaar dadka uyuu u khaldami karaa, fahamka ayaa ka khaldami kara, aayadda macnaheedii baa macno kale loogu fasiri karaa, wadaad kala wadaad xumo camalba u fasiri kara oo jannadii meel kale ka raadi oran kara. Marka faham khaldamay iyo qalooc inxiraaf oo ruuxa galay ayaa waxay ka qayb qaadanayaan in meel kale lala aada ma ogiye. Axmedow, qof kasta oo qof muslima dilay naarta jahannamo inuu galaayo dadku way og yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga wada badbaadiyo. ilaahayna subxaana wa tacaala intay dhimatayna allahu naxariis. Jazaaka allahu khayr wa axsana allahu ileyka wa qafara allahu dambak. 300 ayaa dhimatay, 200 waa dhaawac. Maalinba maalinta ka dambeysa qof dhintay iyo qof dhaawac ah ayaa lasoo bixinayaa. Dadkaasi way tageen, qisadaadana way dhacday, annaga maxaana la gudboon? Yurubaan joognaa, waa shaqaysanaa, Maraykankan joognaa, lacagaan haysanaa, african business iyo tukaama ku leenahay, dadka iyaga nool ee nabadda haysta maxaa la gudboon? Sayidii falyatafadal mashkuuran wa maajuura. Walaalayaal, waxay nala gudboon, waana midda runtii annaga maanta noogu muhiimsan. Dadkeenni waa la laayay oo waa la dhameeyey, waana la laynayaa haddii aan ilaahay subxaana wa tacaala ummaddu ayna dee midoobin oo aan waxda la helin oo aan loo soo noqonin rabbi subxaana wa tacaala loo toobad keenin, daalimka aan layska wada qabanin iyadoo meel loogu wada jeedo. Laakiin su-aasha ah maxaa annaga nala gudboon, annaga waxaa nala gudboon axmedow wax badan baa nala gudboon. Waxaa nala gudboon ummaddeenna inaan xanuunkooda qaybsano, waxaa nala gudboon inaan ummaddeenna tacsiyada la qaybsanno, waxaa nala gudboon inaan wax u qabanno oon u gargaarno oo gurmad aan samayno oo fadhiga aan ka kacno oo rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar, maanta qof kasta oo Soomaaliyeed tacsiyadaasi waa u taallaa inaynu fadhiga ka kacno oon u ururinno lacag ururin u samayno oo aynu akoonno loo furo oo dadka ku tabaalaysan ee ku baaba-ay aan wax u qabano. Ninkii kii dhintay waaba dhintay, laakiin ka dhintay naftiisu agoon buu ka tegey, hooyii aabba waa yeel a buu ka tegey, caruur yaryar buu ka tegey oo sabyaanoo guriga jiifa, gabar umula buu ka tegey,
gabadhu ilmay ka tagtay, aabbiyo hooye ka tagtay. Marka dadka inaan ninba business yar lahaayo, waxoogaa yaroo cooshada ama meherad yar meesha ku lahaayo, maanta bannaanka taagan oo caruurtiisii meel u geeyala, kuwo waxaa jira dhaawacoo boqolaal ah oo wax dhaawiciya lala yahay oo dadkooda ayna waxba haynin. Marka dadka Soomaaliyeed maanta meelay joogaan ba walaalayaal, awood baa Ilaahayna siiyey. Yurub iyo Maraykan baan joognaa, lacag baa ummaddu haysataa. $1 baa kaa bixi kara, $5 baa kaa bixi kara, $100 baa kaa bixi kara, waxbay qaban karaan. Marka aynu waxayna u istaagno oo aan ururina insha allahu tacaala, oo shacabkeenna aan la qaybsano dhibaatada insha allah. Sayidul Kariim, hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ayaad ka mid tahay kuwooda ugu magaca iyo muuqa dheer, masaajid kumanaan qof oo Soomaaliya ku tukato ayaad mas-uul ka tahay, state-ka labaad ama saddexaad ee ugu badan ee Soomaalida ku nool ayaad joogtaa, qof la hibaysanayo oo maanta hadduu bulshada soo hor istaago ay dhegaysanayaan ayaa tahay. Akoon ma la furay hawsha iyada ama lagu guda jiraa, ficil ayaa loo baahan yahay. Adinka ayaa dadka hogaamiya, maxaad qabateen? Xagee dadku lacag ku soo hagaajinayaan? Idan waqac hadduu rabo inuu lacag diro, yuu u dhiibayaa? Yaa mas-uuliyadda qaadaya? Hawsha iyada ayaa qabtay sayidii, falay tafadal. Jazaka allah khayr axmed walaal. Walaal, dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba waxay idiin sheegaynaa arrintan siday u timid, inay ku mashquulsan yihiin dadka dayn dheer garadka oo dhan ee Soomaaliyeed, rag iyo dumar ma kala reebayo. Gabdhihii baa kacay oo runtii wareegaya xaafadaha, odayaal iyo maaragtay ciroolaa kacay, culimadii baan seexanin oo habeen iyo maalin taagan, shirar baa lagu jiraa siday ummadda loo caawin lahaa. Golaha North America isutaga imaamiyada waqooyiga Maraykanka oo masaajidda aada u tiro badan ay hoos yimaadaan go-aan bay arrintaa ka qaateen, way ka soo saareen barnaamijka caawana bayaan baa laga soo saari doonaa haddii alla idmo wixii meeshaa ka dhacay iyo ummadda in lala qaybsado. Waxqabad iyo lacag ururina waa la sameynayaa insha allahu tacaala. Masaajidda gacanta lagu hayo oo dhan ee jumcada soo socota baan rabnaa in laga sameeyo lacag ururin haddii alla idmo. Dadweynuhu ee magaalooyinka waaweyn waa ishabeeyeen oo hoolal waaweyn bay qabsadeen, oo annaga siyaal Washington oo kale hoolka iyagii waa diyaar. Falaayiro ayaa la diyaarinayaa iyo iclaamaad sidii dadku way u imaan lahaayeen. Minneapolis iyo Ohio kale sida ayaan ka rajaynayaa, magaalooyinka yaryarba insha allahu tacaala. Waxaa la furay goofan badan baa la furay oo dad badan baa sidooda isu xilqaamay. Laakiin waxaa jira annaga wadamadan aada ogtihiin walaalayaal in joogno, lacag diridda nafteedu waa iska hawl u baahan sharcigeeda in la mariyo. Marka waxaan samaynay insha allahu tacaala hay-addi haro oo ah hay-ad la yaqaan oo dad culimo oo walaalo oo multazimiin ana ay gacanta ku hayaan ilaa 10 iyo aan filaya hadda dhowr sana inayba gaadhay waqtigii 10 sano uu dhaafay intaa shaqaynaysa. Sadaqaadka iyo waxyaabaha dhan oo ku saabsan abaaraha iyo dhibka Soomaaliya ka dhaco dhan aan uga qayb qaadan jirnay oon marin jirnay ayaa akoon cusub oo hadda hawshan ku saabsan baa maanta loo soo furay. Marka akoonkaasna hadda waxaan soo gelin doonaa insha allahu tacaala, Facebook aan soo saari doonaa haddii alla idmo. Goofan baan samaynay oo diyaar ah, iclaankiisaas oo dhan maanta ayaa lagu soo dhejin doonaa Facebook oo lasoo diyaarin doonaa haddii alla idmo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan soo fadhiisan doonaa haddii alla idmo Facebooka, oo si life aan usoo fadhiisan doonaa oo dadka lacagta aan looga ururin doonaa. Akoonkiina meeshay ka arkayaan qofku $1 ha ku rido, $10 ha ku rido, maaragtay $100 ha ku rido, wixii ilaahay ka gooyo sadaqa u tahay ummaddiisaasina gaari insha allahu tacaala. Marka qaabkaasaan rabnaa axmed inaan ummaddii loo towjiihiyo, juhuudda socota iyo dadaalada khaaska ee socda oo dhanna ha la mideeyo oo hal meel insha allahu tacaala ha ka wada socdaan. Jazakallahu khayr sayidii. Dowladda Soomaaliya waa dowlad urduna 6 bilood ama 7 bilood ayay jirtaa, dhaqaale badan ma jiraan, ummaddeeday ku tiirsan tahay, ummaddiina adinka ayaa culamo u ah, adinkii ayaa hogaamiyaal u ah. Waxaa loo baahan yahay dhiig joojina loo baahan yahay, arrintan inay degdeg noqoto oo sida ugu fudud ay u degdegto ayaa muhiim ah. Ta kale waxaan rabay adiga iyo walaalaha kaleba inaan idinla wadaago, waxaa jira dad ka faa'iideysanaya dadkii ay dhibaatadu ku dhacday. Tusaale ahaan, qof ayaa sawirkiisa Facebooka lasoo geliyey oo la yiri qofkaas ayaa naga lumay. Nin ayaa lasoo xiriiray ehelkii oo wuxuu yiri anigaa haya laakiin lacag hala ii soo diro, baabuur waxaan kusoo raaca malahan. Qisaas waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, $25 ayaa loo diray, telefoonkii uu dansaday. Marka dadka iyaga ah ee dadka dhibaataysan sii dhibaateynaya ama ehelkii murugaysnaa sii dhibaateynaya, iyaga baaq intee in leeg ayaad u jeedinaysaa sayidii?
والله يا احمد قف كاس وكله هدي وح لقاها لما بهبه وضمير لاوي قف كاس وكله ما انت وقف ضمير لاوا وقطاع الطرق وضدك جلدك تهاجم بلمدي هي برعت كاو كله مركا قف حشوت كي كت جيبه ويكاس وبضمير كي يو حشوت كي با كده ما ذي روح ما انت والوشن او صومالي هو مقدشو كنول او مارك تي ومدى وضع برورانا يسيا قبلها قبل ما يدح جوغه inu intu mid kale aan qafaasho u yiraahdo hala ii soo duru qabka wax ku raadiyay waa iimaan la'aan wey marka runtii taas waa wax laga murugoodo waa wax akhlaaqiyaad aad u liito dani ah waa waxaan ka xunnaa inay bulshadeenu maanta halka ay gaadho oo halka u soo ay maarta wax ka raadiyaan nasal llaha asalaama baarakallahu fiik sayidii waxsan allahu ileyka waqafar lahu dambag waan ogahay waqtigaagu waa kooban yahay laakiin arrintan dhig joojinta ah gargaar degdeg ah ayaa loo baahan yahay dadkii col iyo abaar ayaa isu haya waad og tahay maalmo aan fageyn waxaan aruurinaynay biyo wax lagu cabo maantana dhiig joojin ayaa socota dalalkii caalamkaa soo gurmanaya dadkii soomaaliyeedna waxaad u muuqataa qaarkood intii badnaa inay jiifaan arrintan waa dhiig joojin annaga mas-uuliyaddaasi ma fardul kifaaya mise waa fardul cayn qof walaalkaa adigoo lacag haysta oo dollar haysta ama dirham haysta ama bound haysta ama koron haysta inuu dhiiggiisu daadanayo oo dhiig joojin uu u dhibanayo dhiig uu u dhibanayo ma fardul cayna mise waa fardul kifaaya inaan dadka iyaga ah wax gaarsiino aan quudino aan maaragtay maanta la tacaalno maxaadna waajibaya sayidii maxaad ku talinaysaa arrintu way culus tahay sayidii jazakallah khair axmed akhi horta fardu kifaaya waxaa la yidhaahdaa shay haddii ay inqaama bihi lbacdu saqata can ilbaaqiin baa la yidhaahdaa waa shay dadka hadday qaar u istaagaan oo qaarkaasi ku filaadaan inta kale ka dhacaya sida ruux hadduu dhinto in la helo ruux dhaqa in la helo ruux ku tukada in la helo ruux aasa dadka kale magaalada joogana way ka badbaadayaan dembiga haddii ruuxaas la waayo hawshaa qabtana kulli dadku way ku wada dambaabayaan oo dhammaan dembi baa la yeela marka haddii maanta dadkaas inaga oo maanta laga yaabo soomaali muqdisho keliya inay ku nool yihiin milyan iyo bar ay ku nool yihiin mathalan haddaan yidhaahdaba ama 2 milyan hala yidhaahdo wixii raba ha ku noolaado iyagoo intaasoo magaalo u dhow ay jiraan intaasoo gobolo u jiraan haddii dhowrkaa 100 qof dhaawaca maanta dhiig la-aan ay u dhintaan dadka soomaaliyeedu dembiilayaal baan kulliga noqonayna aathimiin baan noqonayna dembigaasna kulli waan wada wadaagsanaynaa marka dadka soomaaliya jooga waxaa la gudboon runtii dadaal badan bay sameeyeen dhalinyaradu waa kuwa isxilqaamay waad aragteen taleefanadiibay intay jidadka la taagan yihiin dadkii gurmadkaabay ka qayb qaadanayaan dadaal badan bay runtii samaynayaan mas-uuliin iyo shacabba dad dadkan la wada ku xun yahay nacam axmed ma lay maqlaa sayidii si wanaagsan haddii ama dadkeena dadka marka gudaha hawshaasa waajib gaara iyaga kusiya dhiiggooda ha bixiyaan yayna seexanin gurmadka ha ka qayb galaan naf iyo maal ha uga qayb gala ama dadkeena dibadda jooga aynu maal uga qayb gallo ayuu ha walaalayaal kelimada fiicanaan uga qayb gallo maal aan uga qayb gallo qola aan bixinno insha allahu tacaala shilinkaaga haddii maanta qof uu dhinto waxay noqonaysaa qof dembiile aad noqonaysaa qofkii qof nooleeyana ummaddan oo dhan qof nooleeya ayuu ka miya hal ruux oo maaragtay dhowr qof oo isku darsatay waxooda ha lagu qaado oo dibadda ha lagu geeyo ha lagu soo dhakhtariyo runtii gabdhaha soomaaliyeed iyo dhammaan dadka soomaa dad fiican weeye magaalooyinka maraykanka hadda gabdho badan baa iga soo wacayay iyagu is-abaabulay lacaga uruuriyey diyaar ah oo raba inay saakadan sii bilaabaan oy diraan ilaahay khayr ha siiyo marka insha allahu tacaala gurmadka hala wado magaalooyinka tuulooyinku ha ururiyaan hawshooda insha allahu tacaala kulligood nacam axmed masha allah sayidii baraka allahu fiik waxsan allahu ileyka rabbi subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo sadaqatul jaariyana ha kaaga dhigo sayidii dadka dhintay waa ciyaalkii dhalinyaradii jaamacadaha ka baxay iyo kuwo ku jiray weeye qof kastoo dhintay waa qof ama jaamacad ka baxay ama markaas qalin jabinayay hooyo soomaaliyeed oo shaah kusoo korisay ama qare ama maaragtay qudaar ay gado ayay dadkaasi ka baxeen marka kelimadaadii iyo dadkaas ducadoodii iyo wixii aad ummadda soomaaliyeed u jeedi lahayd sayidii faley tafadal mashkuuran wa maajuura
جزاك الله خير بارك الله والله ليال جريدة مش كده على وجري حنون كل وعي وحن فيلم ما أنت قولي والباص الصوماليات بيتعبتي ورنت أحمد ده تسع صوب بلن بكوتشري لح سنة والله رتين كوا عارف ما تصوب برنا يوم مالي تحفل الدولة اللي جاي لين طيب بكوتشري قفل بكوتشري روح والباص الصومالية ما أنت والروح مهمة وعي والنف مسلمة وعي